waxaa jira guux dadweyne kaasi oo tilmaamaya sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu xun yihiin in mar saddexaad dib loo dhigo kiiska dacwada badda Soomaaliyeed ee ay muranka gelisay dowladda Kenya, isla markaana waxa ay tilmaameen in maxkamadda caalamiga ee dambiyada adduunka ee ICJ in ay arrintaasi tacaddi ku samaysay, isla markaana aynan sidii la rabayn u maamulin. Bulshada Soomaaliyeed oo arrintaasi ka warcelinaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa badda Kenya annaga ma isku haysano, ayadaa nagu haysato ma garatay. Marka nimanka hadda oo dib u dhigay, hadda waxa waaye nin walba qorshihiisa wataa. Annagana horta hadda annagaaba waxaa ku jirno khalalaaso siyaasadeed ku jirno, doorashaa nagu soo socoto. Arrintaas marka ugu horeyso waxaan jeclahay inay guulku soo dhammaan doonto oo Soomaali ayagaa iska lahayd, haddana ayagaa lahaan doona, oo xilligaa la gaarsiiyo ulujeedka ay ugu leedahay in oo isbeddel siyaasadeed markuu dhaco kadib in maaragtay daneedi meesha ay ka dhac raadiso si ay u hanato baddi Soomaaliya. Soomaaliyana waxeeda ayadaa iska leh, cidna ka hebeysan mayso, waxeedana way yeelan doontaa wayna leedahay ma garatay. Waana dhacsan doonaa keen annagoo lugeynaynaa u tageynaa oo iyadana waa dharbaacinaa, wax oo cilmi noogu fidhiy maaha kuwaas, culeysna nagu ma hayaan annaga haddaanu Soomaalinahay. Weligeen fiiri NFD aan annaga u doodayno dhulkoodii hataa aan soo dhicin Kenya, aan ka soo dhicin, hataa aan ogolaanay inay Soomaalinimo sheegtaan. Ma ogoleen inay Soomaalinimo sheegtaan, waxay ogolaan inay yiraahdaan Kenyaanana. Annaga waxaan ka keennay inay Soomaalinimo u ogolaadaan inay sheegtaan. Fikradeyda waxa waaye dib u dhig oo lagu sameeyey, maadaama oo dowladdii Israa'iil, haddaa dowladda Israa'iil lahayd oo macnaha oo hoog lahaa lahayd, waa la deji lahay dowladda Wilhelm Israa'iil. Haddaa Israa'iil insha Allah waa wax walba waa hagaaga. Haa, hela doorashaa nagu soo beegan, hela doorashaa nagu soo beegan, malo hadda mala sameeyi kara hadda doorashada, laakiin marka madaxweyne la doorto wax walba waa hagaaga insha Allah. Oo Israa'iil waddankan oo Israa'iil, aniga fikirkeyga waxa waaye saacadaas laga bilaabo inaan ku biiro askarta kow aakeegeyga inaa qaato oo dadkan nimankan dagaalay waxa ku leeyihiin jaljalaa iyo bad baa la kan ii sheegaa xagga heeg baa la geeyey iyo maanaa filankaasoo dhan war wax soconaay mabahaba nimankan dagaalay waxa ku leeyihiin mafahmino. Haddaad haleya maanaa ka maqlaay gobolka Gedo si fiican baa loo duqay iyo filankaasa maqlaaya nimankan halkooda waa dagaal. Haddaan fikrad ama aragtideeda aan ka dhiibto dib u dhigashada doodii badda, waxaan is leeyahay waa dana ay wadato waddanka Kenya, sababo la xiriiro in madaxda hadda jirto muwaadiniinta inay doorashada kugu kala soo socdo inay isdhahaan macnaha malaaluush ama wax lamida wax siiya. Haa, macnaha waxaan is dhihi karaa madaxda hadda jirto maadaama ay dad muwaadiniin ay yihiin, baddoodana inay soo xigtaan ay rabaan, waxay isleeyihiin idinka uga faa'iideysanaysaan dalka maadaama doorasho geli rabo, doorashadaas inta laga gaarayo isbeddelka siyaasadeed inay uga faa'iideystaan ayay rabaan. Is dhihi karaa raali ahaan? Wallaahi horta waxyaaba badan aan ka dhihi lahay. Horta fikirkeyga wuxuu yahay kiiskan horta uu soo laalaabtay, aniga ahaan waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya ka jiifatay. Mid kale horta bad aniga aan leenahay inay dad waddan dariskeena nagu qabsadaan annaga isku dhignay. Waxaan dhihi lahay waxyaaba badan hadda Kenya naga soo galo sida qaadko kaleeto, haddii aan ka xirno laga yaaba inay baddeen xoogaa ahayd dibac ka galaan. Aada ugu xumahay horta in maxay ahayto dib loo dhiga dacwadda, maadaama aan rajo fiican lahayn haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan ardayda Soomaaliyeed ee hadda dalka usoo baxayo. Waa ka xunnahay cidi ka dambeysay in dib loo dhigo, laakiin insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa taaka ka mid ah dhulkeenna inuusan ku bixi karin si fudud. Waxaan ugu baaqaa dowladdeenna iyo mas-uuliyiinteenna sharafta leh in mar walba ay ka taxadiraan hantideenna aasaasiga ee maguuraanka ah, ay ku haminayaan dadka reer galbeedka, khaasatan dowladda deriska ahna ee Kenya oo had iyo jeer ku haminayso inay qaadato hantideenna. Waxa hadda u doodayso waa dhulkeenna ma ahan wax oo si fudud ku fakanayo, laakiin insha allahu tacaala waxaan rajaynaa in guusha mar walba dhankeenna ahaan doonto.
isku soo wada duubo arintan ku saabsan kiiska dacwada badda Soomaaliya ay xaq u leedahay isla markaana dawladda Kenya ay sheeganeyso inay iyada leedahay ayaa waxa ay tahay mid horay u soo jirtay isla markaana laba jeer oo hore sidan oo kale dib looga dhigay balse tani ayaa waxa ay ka duwan tahay kii hore iyadoo lagu aadiyay kiiskan dhageysigiisa xilli ay tahay kala guur isla markaana la filayo in wadanku ay ka dhacdo doorasho Salaad Maxamed Salaad Soomaali Soomaali TV bartamaha magaalada Muqdisho